munaasabadan ayaa isugu jirtay laba dabaaldeg oo isasaaran waxayna kala ahaayeen maalinta waxbarashada adduunka iyo qalinjibinta ardayda ka qalinjibisay jaamacadda midowga nabadda kuwaas oo ka aflaxay heerarka labaad iyo saddexaad ee waxbarashada ee loo yaqaano master EPHD waxaa ka soo qayb galay madashan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ka socday madaxda wadamada af ugu horeen waxaa madasha ka hadlay madaxdii ka socotay wadamada caalamka oo u hambalyeeyay ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjibisay heerarka labaad iyo saddexaad ee jaamacadda midowga nabadda iyagoo intaasi kadib xusay taliyaha dhinaca dhaqaalaha madaxweynaha maxamed cismaan kana mid ahaa aasaasaha hay-adda guddoomiyaha jaamacadda qaybta soomaaliya doctor maxamed yuusuf ayaa ka hadlay goobta isagoo ka warbixiyay muhiimadda madashani madaxa qaybta programka soomaaliya ee jaamacadda qaramada midoobay ee loo yaqaan UPS waxaan halkan maanta ugu dabaaldegaynaa qalinjibinta dufcaddii iyo qalinjibintii saddexaad ee ardayda ka dhammaysay waxbarashadooda heerka sare ee masterka iyo PhD-ga jaamacadda UPS ee qaramada midoobay iyadoo ay maanta ku aadan tahay maalintii loo asteeyey oo qaramada midoobay ay u asteysay maalinta waxbarashada adduunka waa munaasabad kulminaysa dabaaldegga ama xusidda maalinta waxbarashada adduunka iyo qalinjibinta ardayda ka qalinjibisay heer waxbarasho heerka labaad iyo heerka saddexaad ee masterka iyo PhD-ga loo yaqaano oo maanta ay ku beegan tahay maalintii waxbarashada adduunka waxaa maanta jaamacadda ka qalinjibiyey arday tiradoodu gaarayso 73 oo heerka labaad ee waxbarashada ka dhammeeyey jaamacadda UPS iyo tiro arday oo 10 oo iyagoona ka qalinjibiyey heerka saddexaad ee PhD-ga jaamacadda oo ah jaamacaddii uu ka qalinjibiyey madaxweyneheennii mudane dr xasan sheekh maxamuud sannad ka hor ayaa haddana sannad guuradii ku xigtay iyo qalinjibintii ku xigtay ay maanta aan u dabaaldegnay iyadoo si gaar ah maanta aan ugu beegnay maalinta waxbarashada adduunka iyo micnaha ay u leedahay nabadaynta iyo horumarka waddankeenna iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamkaba waxaa farxad ii ah in ay halkan nagala soo qayb galeen arday iyaguna ka socday wadamo Afrika oo iyaguna ku soo biiray programka Soomaaliya taasoo ka tarjumaysa waxqabadka iyo horumarka aynu ka gaarnay muddadii gaabnayd oo jaamacadda ay ka aasaasantay waddankeenna qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjibisay ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa cabdisamad axmed diiriye sanadka 2024 bisha january 2024keeda waxaan ka qalinjibiyey kulliyadda deegaanka horumarka iyo nabadda ee jaamacadda nabadda adduunka university for peace aad baan ugu faraxsanahay runtii dareenkayga lama soo koobi karo waxay ii tahay maalin weyn runtii cilmi iyo aqoon aanu u baahnay inaan dalka dabadiisa u aadna baanu ka helay dalkaga gudihiisa cid kasta oo fududaysana waanu mahadcelinaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gaar ahaan anigu runtii waxaan ka shaqeeyaa arrimaha deegaanka oo waxaan takhasuskaygii masterka qaatay saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay biyo yaraanta kaatu magacayga waa Leila Cabdullaahi Daa'uud waxaan maanta ka qayb qaadanayaa graduation-kay qalinjabinteeda jaamacadda UPS branch-geeda Soomaaliya waxaan bartay environmental development and peace waxaan rajaynaa cilmiga aan ka bartay jaamacadda inaan ugu faa'iideeyo dadka iyo dalkayga waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato graduation-kan aad u quruxda badan leh iyo jaamacaddan opportunity-ga ee Soomaaliya u siisay inay adigoo shaqaysanaysid oo hooyo oo ilmahaagaysid oo gurigaaga joogtid ama aad u mashquulsan inaad waxbarashadaadiina horumarisid oo ka faa'iidaysatid waxbarashadaada waa mahadsantihiin dufcadan ayaa noqonaysa midii saddexaad ee ka baxday jaamacadda midowga nabadda iyadoo xusid mudan tahay dufcadii labaad inay horey ugu baxeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda xilka haya ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud safiic ismaan cabdulle